magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay mudaharaad lagaga soo horjeedo saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyay magaalo xeebeedka Berbera. Qaar ka mid ah jahliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa soo qabanqaabiyay mudaharaadkani, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada London ay ku xidheen calanka Soomaaliland, waxaanay ku dhawaaqayeen kelmadda ay kaga soo horjeedaan saldhiggaasi military.